ريوح سليو ونادي لماذا وحير دقيزو هذا ما كلا وريقيو كوشيرا وديدا ورديقيو تسبيح ديو وحوكا قنوضو ولها لماذا وناقيو سماهن لقو باشي ورقيس يدا وعديق النادينتيو وما الديوانة داني عوضا ويلينو ويلا هاولي مدا سيدا وقلقا روبكيو كو عرب شدينتي وفورا ورق يدا ديقو عوضا ويلينو ويلا هاولي مدا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلهي سبحانه وتعالى أيام هذا وحن جعل هاي إنان هلكن كسو قد بيو موضوع رنتي آدي آد مهمة وعنوان كي سناوي هاي وسائل التواصل في تفكك الأسرة وسائشة ama baraha bulshada ee dadku ay iskula xiriiraan ama ay dadku ku tacaamulaan iyo qoyska dhibaatooyinka ay u keento ayaan insha Allah ta'ala aan jecelahay inaan ka sheego waxooga iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin nagu salaamaa waxaan ku yiraahdaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وحن إن شاء الله تعالى هل كان انكسر قد بين دونا موضوع رنتي آدي آد مهمة موضوع عاص عنوان كي سعوي هاي براها بلشدة يا دباتوين كا أيو كيستان قيسكا أما فرفر كا قيسكا أيكو كانان براها بلشدة وضد كاي آد أي انتن ضباعد استعمالان أما وسائل التواصل في تفكك الأسرة وسائل التواصل وحلا يرادو أما وحيابها دادكم أنت أي كحريران يسيدا أي قويسك أي أردباتي يعني وسائش دادكم أي كحريران أما براه بلشدة دادكم أي كحريران ما وضعها وحودو داني شر ما وضعها وحيابه ونكسمو إليهين ودادكم أي كنتفاعيان وحريرك أو كميدي هاي مرك قار كودت كلفوك أي سيفو ضايو حريري كران قفك ووقت يسي كفاي ديسان كرا ووقت يادو كوبان دانبادان قدان كرا انداتكو أقوان إيو وحوويان اي كفاي ديسان كران وحبادان بالاقا فاي ديسان كرا مرك وحوران كرنا وسائل التواصل أما براها بلشادة إيه كالدوان أما ها هادان مثلا فيسبوك أما واتساب أما تويتر أما وحلامتكا وحويانين wax badan baa laga faa'iideysan kara waxaanan oran karnaa waa silaah xuddu xadeen waa hub runtii laba af leh waa hadii dhinaca wanaagsan loo adeegsadana wax fiican lagu qabsan karo waa diidan kamida ama qofku danaha u leeyahay ee ku gaari karo dhinaca xun hadii loo adeegsadana runtii aad iyo aad u shar badan weey waxaan runtii badan ee ka dadku inay u isticmaalaan ama ay u adeegsadaan inta badan dhinaca sharka ay u adeegsadaan marka la eegana dhibaatooyinka uu leeyahay baa runtii ka badan waxyaabaha wanaag ee dadku ay ka gaarayaan waayo hadii jeer sheeydaanku wuxuu qurxinayaa xumaha ayuu qurxinayaa oo sheeydaan baa shaqeysanaya saa darteed baa dhibaatooyinkiisi markii la arkay ay dadka qaarkood yidhaahdeen ba halkii wasaa'il tawaasul ka ahaa runtii waa wasaa'il al-infisaal wasaa'il al-infisaal waayo wixii ay ahayd dadku inay ku xiriiraan oo dadka isku soo dhaweeyo ayaa wuxuu keenay dadkii inay kala fogaadaan inay dadkii kala tagaan qoysaskii inay burburaan waalidkii iyo awlaadiisii inay kala durkaan bulshadii lafteedii in waxyaabo badan oo dhibaato ah ay dhexdoodii ay dhacdo marka mararka qaarkood baa wuxuu noqon karaa wasaa'il al-infisaal ayuu noqon karaa wasiilo keeni karaysa dadkiiba inay kala tagaan marka waxaan aad iyo aad u jecelahay dhibaatadiisu aad iyo aad u badan oo la wada gaari karin darteed inaan hal نقطة كلية أما موضوع كلية عن أبو دسارة
waxa weyn qoyska iyo dhibaatada ee baraha bulshadu ay u keento. Horta qoysku islaamka waxa weeyaan agtiisa ama waxa weyn islaamku wuxuu dhigay qoyska meel adag buu dhigay ama meel aad iyo aad u sarreysa ayuu qoyska dhigay. Bulshadu waxay ka kooban tahay afraad, bay ka kooban tahay waa afraad weyn, waa dad, waa waxa weeyaan isku tagay weyn. Marka afraaddaas haddana waxaa samaysmaya qoys baa samaysmaya. Qoysku dee waa laba qof oo gayaan ah oo si sharci ah waxa weyn isku yimiday oo lab iyo dhidiga oo si sharci ah ku kulmay, guur xalaala ku kulmay baa qoys la yidhaahdaa. Qoyska waxaa ku soo biiraya caruur baa ku soo biiraysa. Marka qoysku waa aabe iyo hooyo iyo caruurtii weyn, ama waa aabe iyo hooyo haddayna weli caruur ayna dhalin ama awnan ilaahayba awna siinin, kaas baa qoys loo yaqaanaa islaamka. Laakiin gaaladu iyagu qoyska waxyaaba kale u yaqaanaan oo runtii iminka aynan munaasab ahayn dee waqtina aan hayna aan ka hadalno. Marka waxaan ka hadlaynaa qoyskii muslimka ahaa waxa weeyaan iyo bulshadii muslimkii sida arrintani ay runtii ay u kala kaxaynayso. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam mid kastoo idinka nigamidihi waa raaci waa mas-uul weeye, waxbaa loo diray oo ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu diray, waajibaad baa saaran isaga laga rabo inuu guto oo ilaahay ugu dhowaanayo. Waajibaad kalaa jira oo saaran oo ka saaran maalan qoyskiisii ka saaran, waalidkiisii ka saaran, bulshada ka saaran, ilaahayna subxaana wa tacaala ula xisaabtami doona. Marka rasuulku markuu si guudu sheegay mas-uuliyadda, wuxuu haddana si gaara rasuulku u tilmaamay qoyska iyo mas-uuliyadda ka saaran aabbaha iyo hooyada. Wuxuu rasuulku yidhi sallallahu calayhi wasallam rajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Ninku raaci buu ka yahay ama mas-uul buu ka yahay qoyskiisa, isagaa mas-uulka ah. Qoyska cidla lama dhigin, bila mas-uuliyadna lagama tegin, maadaama lafdhabar bulshada qoyska uu ka yahay. Mas-uuliyadda ninkaa loo dhiibo, ilaahay wuxuu leeyahay arrijaalu qawaamuuna calaa nisaa'i bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Mas-uuliyadda raggaa loo dhiibay. Marka rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi warajulu raacin fii ahlihi wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Rajulku ama ninku mas-uul buu qoyskiisa ka yahay, waana la weydiin maalinta qiyaama qoyskiisa siduu ilaaliyey, siduu waajibkii ka saarnaa uu gutay, caruurtiisa sida u rabeeyey, waa la weydiin doonaa maalinta qiyaame. Wuxuu rasuulku intaa raaciyey walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wahiya mas-uulatun can raciyatiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Haweenayduna mas-uul bay ka tahay guriga waxa weeyaan, oo ninku marka uu waxawaade mas-uuliyaddii guud haya ninku, iyaduna mas-uuliyaddii hoose ayay haysaa. Haddii uu yahay ninku hadduu yahay ra'iisul bayt hadduu yahay ama madaxweynihii ama mas-uulkii guud ee guriga hadduu yahay, iyaduna waa mas-uulkii hoose weyn. Waxaan odhan karnaa iyaduna waxay noqonaysaa ra'iisatu wasaaril bayt, guriga ra'iisul wasaarihiisa weyn. In badanna waxaba awood badan oo wax badan haya, hawlo badanna haya ra'iisul wasaara, ra'iisul wasaaraha baa runtii wax badan haysaa. Darteed hooyadu mas-uuliyad culus bay guriga ka haysaa. Marka labadoodaba in maalinta qiyaame la weydiin doono mas-uuliyadii ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay uu rasuulku sallallahu calayhi wasallam xadiidkaasi noogu caddeeyey. Taas waxay tilmaamaysaa qoysku ahmiyadda uu leeyahay ee islaamku halkaa u dhigay iyo waxa weeyaan sida uu islaamku u qiimeeyey ayaan halkaa ka fahmaynaa. Haddaba dhibaatooyinka wasaaishan ama barahan bulshadu ay qoyska u geystaan runtii aad iyo aad bay u tiro badan tahay, aad bay u tiro badan tahay. Mashquulka dadku ay ku mashquuleen, dadkii waaweynaa waalidiintaha iyo caruurtiiba ay ku mashquuleen, dhib badan bay keentay. Waayo waxaan ku noolnahay maanta mujtamac isku furan oo aanan xad u dhexeeya haba yaraatee aynan jirin, mujtamac isku furan. Marka maadaama mujtamaca uu yahay mujtamac isku wada furan oo taqaaliiddiisii iyo dhaqankiisii iyo mabaadi'diisii iyo caqaa'idkiisii iyo dhaqannadiina ay aad iyo aad u kala duwan yihiin, oo weliba barahan bulshada dee gaala ay iyagu waxa weeyaan dadkii ikhtiraacay ee sameeyey ay yihiin, dhaqankoodii iyo caqiidadoodii iyo waxa weeyaan akhlaaqiyaadkoodiina ay kusoo bandhigayaan, runtii waad dareemi karaysaan dhibaatada qoyska ay u keenayso. Waxaa la odhan jiray berya dhaweyd waa aan fogeynba, dagaalku wuxuu ka socdaa guryaheenna dhexdooda. Waxaa laga cabanayey oo laga ooyayey waxay ahayd TV-ga ahayd iyo telefishinada iyo waxa la midkaaba ahayd oo markaa guryaha lagu daawanayo. Maanta qof kastiba isaga ayaa wata, isagoo cidlada taagan, isagoo guriga jooga, isagoo wadada socda, isagoo jaamacadda dhiganaya, isagoo iskuulka jooga, meel kasta uu taagan yahay qofku isaga ayaa gacanta ku wata, dhaguhu ka maqlaya, indhahana uu ka arkaya dagaalkii lahayn guryuhu ka socdaa.
dagaalkii adiga ayaa wato gacantaada ku wato marka waa dareemi karaysan dhibaatada arintaasi ay qoyska u keeni kartay sidii u burburinayso waxyaabaha marka qoyska ay ku keento waxa kamida baraha bulshadu ee dadku markay isticmaaleen ay aad waxa weyn waqtigooda u siiyeen ay ku mashquuleen waalidada iyo caruurtiiba waxyaabaha ay keentay waxa kamida غياب الاتصال الحقيقي إن ضدك سير دبايو أيو حريران يعني حرير وهمية وان حقيقة هين باي ضدك كو مشغولين وكو سابسا يعني واحد أديك سيجا أديك سيجا براها بالشدة لكن حرير كي رسمي هاي نبتها إرنتها أي ماشي كبحي إن والد كي لفتو دي لبضي قفة اسقبي إن يسفي عن أي سكو أرفريستان إن يشاكيستان inay muxuu ahaa xaaladuhu ay wax weyn xawaashoodii iyo arrimahoodii guriga iyo qoyska si fiican ay u xajoodaan inay caruurtoodii ka tashadaan inay caruurtii u soo jeestaan inay wajiga siiyaan inay la quraacdaan la qadeeyaan la casheeyaan la socdaan wixii oo dhan ba runtii meesha ka baxay waxana arrintaa bedelay mashquulka lagu mashquulay baraha bulshada sida Facebook-ga iyo WhatsApp-ka mashquulka lagu mashquulay marka qoyskii waxa ku dhacaya marka cusila waxa la yiraahdo in kaliyow ee aabihii gaar buu kaliisan yahay oo meel gaar u fadhiya hooyadii meel gaar ayay fadhidaa caruurtiina meel gaar ayay iyaguna fadhiyaan waxaad moodaa dad xirxiran oo maxaabiis aad moodaa hooyadu meel bay ku xabisan tahay oo baalkaabay ku foogan tahay waxa dhacaya guriga ka dhacaya iyo mashaakilaadka iyo waxa jira iyo waxa loo baahan yahay waruma hayso aabihii saasoo kale isaguna isagiiba ku foogan yahay ilmihii yara halkan ayuu kii wixii baalkii isaguna dul fadhiya marka waxa dhacaya cusila qoyskii inay kala wada fogaadaan waxay la xiriirayaan ay ku mashquulsan yihiin waa waxa weeyaan waa asxaab iyo saaxiibo wehmi ah oo aan xaqiiqo ahayn oo khiyaali ah malaayiinta qof iyo kumanaanka qof ee ugu jira Facebook ama WhatsApp ku jira ayuu qofkii ku mashquulsan yahay oo u jawaabaya oo la farxaya marba qoslaya marba naxaya laakiin waxa gurigii ka jira iyo noloshii xaqiiqiga ahayd iyo wada dhaqankii guriga meesha waa ka baxay arinta labaad ee dhibaatooyinka ee baraha bulshadu ay keenaan waxa kamida in midalan waxii caalamka faraha badan ee runtii aadka u ballaaran marka uu qofka ku furmo in qofku noloshiisi uu ku jiray uu ku qancay oo uu ku muqaaraneeyo ama uu barbar dhigo noloshiisa nolosha umada kale ay ku nool yihiin umada kale oo wadanka kale kale degan oo aanan isku dhaqan ahayn oo isku caqiide ahayn oo aanan muxuu ahaa isku duruuf ahayn oo aanan isku caadaad ahayn wax badan ay ku kala duwanahay baa waxaa laga yaabaa qofka inuu ku muqaaraneeyo ama uu barbar dhigo noloshiisa waayo wuxuu arkayaa qoysas waxyaabaha qaarkood sameynaya oo waxa laaliya waxay sameynayaan bay soo bandhigayaan waxaa laga yaabaa in hiikaca qofka ku dhaco ama noloshiisii uu runtii uu qawado ama uu yareysto oo uu arka nolol ciriiri ah inuu midalan uu ku nool yahay marka ay arkaan nolol dadka xoolo badan ama ka lacag badan ama meelaha ay degan yihiin meelo ka duwan ay tahay ama qaabka ay u dhaqmayaan iyo qaabka ay u tacaamulayaan oo kale ee u bogo waxyaabahaas oo dhan waxay keenaan in qoyskii burbur aw runtii ku yimaado ayay keenaysa oo waxa weeyaan haddii saameyn ay ku lahayd guriheena xaajiyada guriga ama zawjada ama haweeneyda la qabay gurigeeda joogtay inay socoto oo ay guri kala booqato ama saaxiibadeeda ay booqato oo ay guriga wax ku soo aragto guriyan daahiyaha lagu xiray gogosha laga bedelay guriga ranjiga la mariyay qaabka loo hagaajiyay ay guriga marka ay booqato tii kalena ay ku dhegaadasho ay tiraahdo waxa weeyaan waxaa baan ka bedelo intaasoo kharash ay iga baxdayo intaasoo kun oo dollar baan ku bixiyo waa kaasoo iyadoo doonaysa ta kale inay saameyn ku samayso tiina ay beri guriga intay ku noqoto ama caawada odaygii ama xaajigeedii ay wax weyn dab ku shido waa ay wax weyn wixii ay aragtay ee ay soo aragtay guriga kale ku aragtay ama saaxiibadeed warkii ay ku soo akhriyeen haday saameyn ku yeelanayeen oo laga yaabo guriga inay khalkhal iyo moron iyo mararka qaarkood waxa weeyaan khilaaf ay guriga ku keento maxaad u malaynaysaa caalam dhan caalam gebigiisiiba furan oo ku furan qofkan ku furan oo qofka u eegayo oo waxa weeyaan waxa laaliya waxa qofku uu qaado sawir ku qaadaba la soo dhigayo waxa kale oo yaa badan oo dhacaysa in dad ayuga qaarkood waxa laaliya waxa ay sameynayaan oo dhan ba ay sawiraan oo ay Facebook-ga soo dhigaan waxay cunayaan bay mararka qaarkood sawirayaan safarkay galaan bay sawirayaan yacni tamashleynta iyo maxaan ku raadaa waxa la yiraahdo waxaan dalxiiska iyo
meelaha ay marayaan oo dhan bay soo sawirayaan oo Facebook ay asxaabta oo dhan u soo dirayaan, waxay iibsanayaan iyo tukaanada ay ka adeeganayaan ayay sawirayaan. Waxaas oo dhan waxay keenaysaa in waxa weeyaan qoyskii dhibaato ay ku timaado, oo qofkii uu barbar dhigo noloshiisii nolol cid kale uu barbar dhigo. Bal arrintaa dad waaweyn baa sameeya, mararka qaarkood dad mas-uuliyiina ayaa samaynaya arrintaas. Oo waxaad arkaysaa nin dhan oo safraya oo le anigu iminka waxaan maraya hiblaayaan marayaayo iminka waan qureecanayaa, qureecii baan cunayaa, qureecii muxuu dadka uga sheegaya inuu qureecanaya, qureec weligeed baa la cuni jiray, iminka waan cashaynayaa, iminka halkanaan taagane. Bal arrintu wayba dhaafto, waad ogtihiin xataa cibaadaadkii laftoodii qofkii cibaadaysanayay inuu sawirayo isagoo waxa weeyaan dawaafayo, dawaafkii ayuu sawiraya isagoo dhagaxii tuuraya, isagoo maxaan ku dhahdaa carafa taagan, isagoo halkan taagan. Marka waa ibtilaaha iyo waxyaabaha imtixaanka ah ee baalkan wata ayay ka mid tahay. Marka arrinta qoyska saameyn badan bay ku yeelanaysaa muqaaranada ama barbardhigga qofku noloshiisii iyo duruuftiisii gaarka ahayd una ku qancaynin ee waxyaabaha kale ee meelaha kale lagu faafinayo ama dad kale noloshooda uu barbar dhigayo. Taas waxay keenaysaa waa waxyaabaha keena khilaafka iyo maroonka keenaya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha dhibaatooyinka qoyska ay ku keenta waxaa ka mid ah in dadkii waxa weeyaan marka ay waxaa galaan marka dambe akhlaaqdii iyo dhaqankii oo meesha ka baxo, akhlaaqdii baa lumaysa, dhaqankii baa meesha ka baxaya, cabsidii Ilaahay ee qofku cabsinaya yaraanaysa. Marka uu qofku markasta wax xun arko, sawir xun uu arko, muuqaal xun arko, daawado, marka dambe qofka qalbigaa madoobaanayay. Waxay keenaysaa taas marka dambe inuu kaba kaaftoomaba haweeneedii ninkeediiba ay ka kaaftoonto oo nolol kale ay gasho, ninkiina sidaas oo kale bad kale awgalo oo una uba baahanba marka xataa xaaskiisii una u baahan, waayo waxaa uga baahnaaba meel kale ka daawanaya. Haweeneedii waxay ninkeedii uga baahnaydba meel kale ka arkaysaa. Marka taasi inay keento markaa in haweeneedii ninkeediiba u dhadhami waayo, ninkiina haweeneediisa u dhadhami waydo, gaar ahaan marka ay eegaanay daawadaan waxyaabaha gaaladu ay sameeyeen ee la yidhaahdo almawaaqic alibaaxiya, mawaaqicda ibaaxiga, mawaaqic loogu talagalay baa jira ama baro loogu talagalay dhaqan xumada oo ay ku faafiyaan gaaladu fisqiga iyo xumada iyo zinada iyo masaa'ibka ay ku faafiyaan, iyadoo muxuu ahaa muuqaala ayay ku daawanayaan iyo ku faafinayaan baraha bulshada oo xumihii la sameynayo oo dhaqan xumo la sameynayo. Waxayna ugu talagaleen markaa inay waxa weeyaan ummaddan ay ku fasaadiyaan, dad badanna ay ku kasbadaan oo lacaga iyo xoolo runtii ay ka helaan. Saa darteed daraasaad badan oo muxuu ahaa laga sameeyey Mareykanka, waxaa la yidhi sagaal iyo soddonkii sekenba Mareykanka waxaa ka soo baxaa la yidhi oo ay sameeyaan hal kilib ama waxa weeyaan maqdac fiidiyo ah oo dhaqan xumo ah. Sagaal iyo soddonkii seken ayay soo saaraan, sagaal iyo soddonkii seken. Taa macnaheedu waxa weeyaan halkii daqiiqo waxay soo saarayaan laba kilib ama laba maqdac oo xumaha fisqiga ibaaxiga ah ayaa caalamka lagu faafiyaa. Waa halkii daqiiqo. Haddaan ku dhifanno saacad, ilaan saacaddu waxa weeyaan waa 60 daqiiqe. Haddii halkii daqiiqaba laba kilib ama laba maqdac oo wax ibaaxiya la soo saarayo oo caalamka lagu sii daynayo, macnaha daalika waxa weeye 120 kilib bay soo daynayaan oo fisqi ah oo jinsi iyo waxaan akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo zina iyo qurun laga sheekeynayo oo dadka la daawadsiinayo loo soo gudbinayo. 120 ayay saacaddiiba soo gudbinayaan. Waxay yidhaahdeen halkii daqiiqo waxay ku kharash gelayaan qolooyinka barnaamijyada ibaaxiga soo sameeya halkii daqiiqo, ana dhaahda daqiiqo maaha, halkii sekend waxay ku kharash gelayaan baa layidhi $3,000 baa ku baxa halkii sekend. Marka 60 sekend adigu ku dhifo marka waxaan $3,000 ku dhifo, lacag gheyra caadiya ayaa ka soo baxaysa. Mawaaqicda ibaaxiga ah ee ay sameeyeen yaan daraasaad weliba sannada ka hor muddo 10 ka hor ka badan la sameeyey, waxaan daraasaad la sameeyey, waxay yidhaahdeen waxay weeyaan 4 milyan iyo bad mawqic oo ibaaxiya ayaa la sameeyey. Way ka badan tahay, yacni intaa in ka badan ayaa la sameeyey oo markaa dadka loogu talagalay in ay daawadaan oo ay dhaqan xumada ka bartaan. An wada weelayno weedhaha culimada